dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa qaadaya talaabooyin lama filaan ah kuwaas oo ay ku xaqiijinayaan heshiiskii is-afgarad ee ay dhawaan ku wada galeen magaalada Addis Ababa madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ilo wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal heshay ayaana cadeynaya waqtiga rasmiga ah ee ay dowladda Itoobiya aqoonsanayso Soomaaliland warbixinteena waxaan ku falqaynaynaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee Addis Ababa iyo Hargeysa maalmihii ugu dambeeyay u diyaar garowga iyo xafladeynta heshiiska Abiy Ahmed diye madaxweyne Biixi ayaa lagu jiray iyagoo wada labada dhinac dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee heshiiskii is-afgarad ee bishii koobaad koodeedii ka dhacay magaalada Addis Ababa 2023 lagu saxeexi lahaa kaasi oo muddadiisii dhaafay hase yeeshee ay labada dhinac ku sifeeyeen muddo dhaafkaasi inay ka arinsanayeen qodobada ay ku heshiinayaan oo labada dhinacba masiiri wa sidoo kale Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa waxay uga dhigan tahay talaabo weyn oo ay guul ka gaareen ina guunta raisteen xulufadii ka soo horjeeday heshiiskooda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle kuwaasi oo geed dheer iyo mid gaaban baa u koray sidii ay soo hortaagi lahaayeen heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed muddo 45 maalmood ku siman oo heshiiskan la diyaarinayay ayaa haatan u gebagabo iyo dhamaad ku dhow yahay waxana maalmihii ugu dambeeyay Addis Ababa iyo Hargeysa u kala tab qaadayay wafdiyo heshiiskan dhameystirkiisa tafatiraya iyadoo ay soo dhowdahay xuska 48 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda la soo noqotay 1990kii ayaa ilo wareediyo hoose oo warbaahinta xuquuqal ay heshay waxa ay sheegayaan in dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ay ku heshiiyeen shaacinta aqoonsiga ah in lagu beego 18 May oo haatan ay ka dhiman yihiin muddo 2 bilood ku dhow iyadoo la diyaarinayo wadamo kale oo tiro badan oo Itoobiya ka dabadeed Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsada waxana intaas ka hor ay xuquuq sheegayaan inay kulmi doonaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi kuwaasi oo ka wada hadli doona qaybaha iyo qodobada ugu dambeeya ee heshiiskan isweydaarsiga aqoonsiga iyo fariisin military oo biyaha badda cas ee kulaalaya ayaa Itoobiya iyo Soomaaliland baa uga dhigan hadafyo waaweyn oo ay in badan soo higsanayeen kaasi oo ay haatan isweydaarsanayaan taliyaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa booqday meelaha ay Soomaaliland ugu tala gashay in fariisinka military ay ka siiso waddanka Itoobiya ee ku yaala xeebaha inay dawladda Itoobiya siiso aqoonsi caalami ah Soomaaliland ayaa waxay uga dhigan tahay hadaf ay u soo samraysay 73 sanadood ee ugu dambeeyay waana sababta uu loolanka iyo xiisadda xoogan heshiiskan uga dhaliyay geeska Afrika kaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen dawladaha ay ka midka yihiin Soomaaliya iyo Djibouti oo haatan ka samray inay heshiiskan is hortaagaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha diblomaasiyadeed ee ay la ciyaareen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa noqday mid ay ka soo horka wareegi waayeen iyaga oo sameeyay dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed dacwado ay caalamka u kala direen iyo sidoo kale safarro tabliiqiya oo uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xogihii ugu dambeeyay oo muhiim ah oo haatan la hayo ayaa waxa ay daaha ka rogayaan in dawladda Itoobiya ay isu diyaarinayso sidii ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo lagu beegayo 48 guurada ka soo wareegtay markii ay xurriyadeeda dib ula soo noqotay 1990kii waxana la filayaa ka dabadeed Itoobiya dhawaaqa aqoonsiga inay dawlado kalena ku raaci doonaan ictiraafka caalamiga ah ee ay Soomaaliland sugeysay muddada dheer wixii wararka ka soo kordhana waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan Mandeeq Super Style ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyadoo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fowdo ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalo ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.